rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadi faman lam yastadic fa bilisaani faman lam yastadic fa biqalbi. Waxa weeye qofku markuu dhibaato dhacdo inuu gacantiisa wax kaga qabtaa ugu awleysan oo ugu wanaagsan, laakiin inaan gacantayda wax kaga qabanaa maanta looma taallo. Oo ma yihi madaxweynihii jamhuuriyadda? Oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda? Oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga? Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Golahaygiina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay. Waxay ka soo horjeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasaxi jiray. Heshiiskayga kalfadhigayga u dambeeyaa ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishu kalfadhigayga caadiga xidhmiyo shaciga 10-ka cisho inaan ku darno si 2 bilood ee rabadaan bisha rabadaanta aan fasax u wada ahaano oo 1-da Maarij aan galna fasax iyagu ahaa. Ma garanayo ilaa wax isbedelay. Golo maqayladii hooyadu xajin kari waayey. Shir gudoonkayga weydiinaya sharafta leh. Intaa markaan ka imaado nin damiir soo kiciyey oo dadkiisa u hadlaya oo leh fam markuu gacantiisa waxba kaga qaban karin waa inuu hadlo. Hooyada guriga ka soo baxday waa mid ku hadli karila dadka Islaamku sidoodaba way qarsadaan baahidooda. Dadkeenna reer Soomaalilandna way ka sii xag jiraano baahida way qarsadaan way xishoodaan sharaftay la xishoonayaan ay guryaha ka dhex ooyayaan ay qaarkood moodayaa inay ladayihiin. Laakiin ma ladna, ma ladna. Nin ragii waa ogyahay maalin walba halkaasay noogu yimaadaan biyay raadiyaan. Qof biyo waaye muxuu cabaya? Mee wasaaraddii biyuhu maxay dadka waraabin weyday? Dadka ma waraabsan, iyadaa iswaraabisay wasaaradda biyuhu. Mee wasaaraddii caafimaadku dadka xanuunada iyo dhibaatadu ay laynayaan maxay u daweyn weyday? Caafimaadu siin weyday dadka ma daweysa? Iyadaas daweysa. Mee wasaaraddii xanaanada xooluhu abaartu laysay ee miyaad aragtay cid gurmeynayso abaarta xoolo iyo calaf u qaybinaysa? Ma aragtay wasaaradda xanaanada xooluhu xoolo ma xanaanaysa? Iyadaas xanaanaysa. Wasaaraddii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishada xarkaha goostay ee suuqa lala qaylinayo halkay martay? Iyadaa isxanaanayso, iyadaas ganacsi, iyadaas hagaajisad. Markaas ka dhigata hadalkii waxaan maqlay, yaa daawaday wasiirku? Xigee ka daawaday islaanta halkaa ka qaylisay? Islaan reer Soomaaliland oo reer Soomaaliland ma kulmiyeed moodani beed mawcid beed? Waxaan weydiinaynaa wasiirkan, weydiinaynaa wasiirka, ayaan weydiinaynaa wasiirka la weydiinaya. Bal soo sheego cidayad xasan leeyahay, xasan uu ka hadlo isku kulmiyaanayn cilmi xasan uu leeyahay. Waa weydiinayna isaga saddexda keebeed horta wariyada shaqo weyn baad haysaan qoladiina warbaahintu kumanaabaa guryaha jiifa. Dadku ma adduyuna ma shaqaystaan? Dadku adduyuna ma shaqaystaan? Ninkii xalay islaantaa soo saaray miskiinta ee wax dadka xanuunsanaysa haysatay wuxuu karisa waayey. Ilaahay agtiisu ajar weyn ku leeyahay. Qofkuna waxaa laga yaabaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofku in yar naag waxaa soo dambiye gali jirtay baa aybi waraabsan ku gashay jannada ay ku gashay. In yar buu qofku janna ku galaa. War haddii awooddii dalka maanta laynaga haysto oo inaan gacantayna wax kaga qaban karin kamaradeenna iyo codkeennaan ugu hiilinaynaa, intaan haynaan ugu hiilinaynaa, intaasaan janna ku gelinaa. Qof bay ka tahay hooyo, wallaahi billaahi tallaahi baan ku yidhi haddaan ciidan adag samayno oo cartama oo geeska ka muuqda oo dadkii ciidankaasi ilaalinaya reer Soomaaliland oo AIDS HIV AIDS dilo oo gaajo disho oo TB disho oo biyolaani disho ciidanku muxuu ilaaliyaa? Soo inuu dadku dhiman un maaha dadka ilaaliya Soomaa muwaadiniinta u ilaaliya dadka inuu ilaaliya ciidanka loo sameeyey. Ciidan kalena dadku uu samaystay inay shaqooyin kalena wuxuu samaystay inay gaajo lahayn dadkii ciidanku ilaaliyadii. Aad baan uga xumahay golaha iyaga wakiiladuna
waxaan ugu baaqayaa inuu waajibkiisa ku soo noqdo. Waxaanu filaynaa shirkadoo ka filaynay inuu golaha ka dhex saaro guddigii soo qiimeyn lahaa soo dabageli lahaa abaarta, inuu saaraan isugu yini lama saarin. Wakiilada shacabkuna waa golaha wakiilada weeye. Guddigii in la saaro heshiis baa ku galnay maalintii dhaweyd golaha warbaahinta laga saaro. Waa ka guddoomiyaha guddigaygu isagaa soo jeediyey, goluhu uu la qaatay oo waan la qaadanay, lagii guddigii lama saarini, waa la kala yaacay. Shirgudoonka iyaguna berri buu ninba meel ka degaya. Waxaan ugu baaqayaa in lasoo noqdo oo dalka lagu soo noqdo oo dadkii la doortay waa kuwa gaatoonaya. Aan ka qabanno kuwa dhiigmiiratada manaxayaasha ee briiska la bilaabaya, ee sokorta la bilaabaya, ee daqiiqda la bilaabaya, inaan ka qabanno. Idinkana kamaradiinna ku qabta, halkii dalooshada ragtaanba ku qabta, halkii daganba ku qabta, halkii duqmuhu ay ku ciyaarayaan ku qabta. Kamaradiinna Ilaahay baa idinku heelinaya.